كان آدمي جوجا قف كستا كربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكو وكلمان هدي آت كلولاتو هلا بودن كشة كالنت هذا كقادو دتكو وكلمان وحي كلون أكسن قاربا كهانا يه هك سو من دقيست دتكو وكلمان انت سو كفتن وانه مركن نكسر دواد حبنتي كلمان أريانا هيرجت فني أو أنو كبرق الملاشة كي سمايا دتكو هرا وحي مغلي جيران تانري تاتري تارارارا تويرس ya may sugu tagna hadaan sa waxay mare somaliyeey somaliyeey ishiis laga arka ushiis lagu tuma war xilligaas guul wada ma ahad war mayn iyo hangashbu aha adeer waxa dhacsan tahay champions league isbuucan kulanka manchester iyo psg ugu shidan yaa waa la og yaa bakar in dabka lagu shidayo dadkii oo cabaha ayaa kulmiye yimid ayaa moogtaas war bakar dadkii boosas uga gubteen inay dib u dhistaan waa loo diidaa leeri dad kalaana la siiyaa leeri marka dadka bixinaya meeshan iyo kuwa la siinayo meega gubay markii taasli sheegay hoob edaat lanki ha sheegay meelilisi walaagi hantaaga baabahan kor gay way la haashan reeda lanku wada hadare war dadkii hore dabkay ka dhacsan waayeen kuwa dabka ka dhacsan kara la siinaya war yaana macalli xamar weyna markuu gubtay dad kale hay waa loo diiday ka kidibna sarweyn oo dawladdu leedahay oo bacad la waatii laga dhigay aad sheegaysiin he horan waxa loo yiri khasaara waa qabtaa ninki khamar dheelayo war dadkaanu ganacsatayeen khamar ma dheeli jirin qaruun baa ku qaniine war Soomaali waa ciidan lehed alaasha ka soo yeertay war aawe nawadinol war anaga qaramaynayne Soomaaliland ha yimaadaan war warkayga dhaqin leey dhageysta ciidanku waxay leeyeen mushaar qaar 6 bilow ka maqan yahay qaar 3 bilow ka maqan yahay saa wax yihiin kaambeen bilaawday madii kaambeen ka dhawya waa luuq luuq ligli jiray askartan lagadii jiray ya ciidanka mushaar koor waa loo aruriha hal tooda la isku sii haya aan dhalo ho kortaano war markii daacish iyo shabaab ay dalka ka horeeyaan xaq ay u leeyeen in mushaar la siiyo ciidamada kuwa shacabka ku xad gudba markii laga dhaxsaaro xaq bay u leeyeen in mushaarkooda la siiyo war waxa la yiri nin baahan nin buu ka barax looguma dhiibe waa loo aruurina waadin kale sida ayuu tani ciidanka lacagte cidda aruurisay ma ka caymo doonta lacagtu wariyaha madaxweynuhu waa kiiri mushaarku hadiyad maaha waana la dhiibayaa qeylada iska dhaaf ha dhiibow yeelan ka fadhiye war war ma haysiin qaar ka mid ah odayaasha gobolka mudug al shabaab ay kulan la qaateen shabaabna waxay ku soo amreen hadii la arko qof dhir jaraayo labada dhigooda laga goynaya war arbaysanka ku daraan ma furya falleera loo yeela may dheegi jiray hees oo leeta hadii dhegta ruux la jaro dololka uu joogayaa margaret sidii uma aha waxaan la yaabanahay ninka dhir difaacaya dhagihii dadkana jaraya yaa u qiimo badan dadka iyo geedaha yaa geedaha uga qiimo badan oo duqayntay uga dhuuma rabaan war mudugtaan ku xasuustay ciise yuusuf gadiyo oo samareeb joogaa wuxuu yiri gurigaygii hay'adda bisha casaayga haysatuu yiri muddo dhowr iyo toban sano marka waxaan la yaabanaa hay'adii samfalka miyaa qaar jabhada noqday war dogonsana bisha as gurigii la qabsatay ay ku fayl malmalati dhiibay aanu isku aruursido wariyaha sida mushaarka ciidanka in guriga kireediisa loo aruurinayo soo ma dhici karto musuugta ninku war ninka aqli xuma gurigu mu dab ku daaray sida bakaara oo kala muru ha galee war xoolihiisi oo dhacan soo dab ugu daaraya waa dhibane ma maqli miya nin dawaal haysto dawaal loogu daro hadarsade war Soomaaliyeey daya haddaad nabad diidan bilana loo durbaan tubo shaqaa duxiga nolol leh u dadaali weydaan oo dunida dhaqsada darbiyada ka jiiftaan dalaga iyo beeraha birta u daaban weydaan dusheeda tacliinta u dareeri weydaan wada dawdar noqotaan tarana allahayo aamiin aryaaninku kuma duceyna allah ku sahlo ma dhahdido waryaanahan waryaanahan xusbul xaakimkii Soomaaliland laba u qaybsamay bolow kamid yahay abwaan isma ku jare waxay ilaahdeen waan ku jaray markuu muuse bixino kale ahday war abwaan ismaan goore maraya teatarka waa raadiyo kulmiyanaaga isma kama aha hadda asaga laftiisa lagu jare raba waxa la yiri liwaa sidiisa ma geeraray waa guuxa arbeentiisa dad ma dhagaad libaax guuxiisa ku dhagansata kugu yaaliin ee aan dalooley ma karkino war waxa la yiri waagi warkiyo waraaqdan u qoro iyo waxaan amraba dadku wadar ahaan weynayn jireen waajibkana ahayd intaan wiish ku dhicin wacnayda allow wadadii saxnayd inaan waafaqnaa horta niyo calaacalkaan iska dhaafshalay waa shay xaraane waxaanse intaas ku raaci lahay oo horey loo yiri
بدار عراك عي مارون هبلا سو عيلامي بدار عراك عي مارون هيا وار ادر غران ميسيده اما كبدارتي حل باب الله هلي او مد هور دنبا لو ود خيرايو يوبا لغا دغا وار وار ما هيسانا محابستي حبسغا دخه ماغي وا لغا بدلي اردد حبسغا دخه نوقدين ما انت قار باغلن جبيي قال شري هم لغا سو ديهه ورسل لو سو دينا يا كو دربياده فديون وحبا baranaynaaba hadda la geeynaa si wax loogu bare kuwi horena qaar baa xataa buugaag xabsiga dhexaysa ku qoray warnimayow general bashir gooba xabsiga jaamacad beeslaangeen beddeli maaha horta awl xabsiga beesada lagu deganay meeqay la ekeed bashir gooba ma taqaanin barbaratoy ma bariim way banaankas jooga barbar uu jooga ule barbar ma jooga bashir gooba banaadir buu jooga oo naga tag warnimayow arday imtixaanka su'aali loogu keenay ka jawaabay ayaa hadana ku dhacay sabab hor macallinka isku dhacsanaayeen oo malaya maya ama igaarka xarash loo hayay he warsaas ma aha qisho sameey warqish ma sameeyne ardayga macallinka kala ma aha su'aashu waa waxa yahayd sheeg dagaalkii ayuu ku dhintay Cantar bin Shaddad ardaygu wuxuu ku jawaabay dagaalkii ugu dambeeyay ee uu galo su'aasha labaad waxa yahayd halkii ayaa lagu saxeeyay heshiiska Geneva ardaygu wuxuu ku jawaabay warqadda qaybta ugu hooseysa su'aasha saddexaad waxa yahayd sheeg sababta ugu badan ee keenta furriinka ardaygu wuxuu ku jawaabay guurka ayaa sababa sababtoo ah aan la isguursan la isma fureen arkaas wixii la baray kuma jawaabina aqligiisa uu ka jawaabay inuu dhacna waajib ay ahayd warwilka su'aalaha waa ka jawaabay eexba loo riday warwar ma haysiine jigjiga cudurkii muqdisho ku dhacay arra jigjiga shabeeka kabe heewa la hoogay gabar madaxweyne ka Ethiopia ayaa maanta booqasho ku imaaneysay sidadkii oo dhan waa la xiray hada cudurka muqdisho qabi jirtay war dhagahan ma la dhigay war ilaahan Umar iyo Taram wali waa isku dhagan yihiin war gudoomiyaha gudiga doorashada xalimi yare doorashada baaqatay Nigeria ayay kor joogta ka tahay maayada baajisay war wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland maanta baarlamaanka waa ansixiyeen war xildhibaan ka tirsan baarlamaanka isla feeliya ayaa supermarket soo galay baa leeyay kaldibna xabad rooti uu cunay isagoon lacag si dhiibina way iska baxay cunaha halaqda ku gal kaas waa tuuganimadaas kaldibna Facebook la soo dhigay isagoon inta rooti uu cunay iska baxay kaldibna lacagtu inta bixiyay ayuu xulki iska casilay oo yiri xisbigaygan u diiday sharaf darada war yaa xildhibaanada ku xad gudbin xasaanad bay leeyihiin rooti wax ka weyn bay xadaan isma naxilane war degma kamida Kenya ayaa marti qaaday xildhibaanadoodii kadibna dadkii tuuladu xildhibaanada waxay u keenay biyo wasaqaysan waxayna dhahan biyaas wasaqda aan cabnaaye nalaab aadinkuna xildhibaanadeen yaa tiine ee baago ku weyna mudnay in dhig lagu marti qaado ee la yiraahdo nalaab maalin kasta sidaana dhigaan loo daadiyaa war waxa la yiri leexleex xaliqliiqa luqluuqa laaluushka dawladnimadeena intaas aan ku soo koobayaan aan si badin hello tahor illu tadamb isdaafen yawokin dambo idone wariya baar dheer waa qasan yahay leeyo waxa la isku haysta maamulkiisi wariya Djibouti iyo Ethiopia waxay ku heshiyeen shidaalka dhulka Soomaalida Ethiopia maamusho in Djibouti laga dhoofiyo ama wax islaameed bay ka heshiinayaan war shidaalkeenu dhoofis ma gaarin lama soo saarin wali hadii aanu ka gadeeyna maada diidi kara war aan Soomaalida waxa soo saaray ma yeeli kar daaf ha gaari ayriinka lagu gadanaya keenne war aan ciidan badan soo saaray ha ayriin madan sabab lama saarin war aan inspector national keenne ma gadanayo war aan shidaal madan marori gadanayo war aan onnaga taga allah idin toosiye